وفتي هوغامينا يو وسير كوهغينكا وسارة غرشينتا يو هرمالينتا بلشادا سومالي لان انشينير حسين إبراهيم بوني ويوهليان وسير كوهغينكا وسارة وحبرشادا عبد القادر محمد شيخ أحمد يمسوليين كسو علي صندوق هرمالينتا سومالي لان ياسوغ علي مغاردا لاسحانود وحين كورمير كوساميين مشاريعا حكومة كهر قريسي مغاردا لاسحانود كواسوي كمي ديهين لسماها إسبتالك لاسحانود السيدو وكلا لسماها دوكسيغا بوردن كا iyagoona mid mid u kormeeray ismayaasha cusub iyo kuwa dayactirka lagu sameeyay ee mashruucahaasi waxayna kulamo la qaateen masuuliyiinta waxbarashada iyo caafimaadka iskuulkan aan maanta dhex taaganahay oo iskuul dugsi sare ah iyo isbitaalka laascaanood iyo biyagelinta saddexda mashruuc ayaa waftigan ujeedadoodu tahay inay soo kormeeraan soo indheeyaan bal hawluhu sida ay u socdaan saddexda mashruuc waa saddex mashruuc oo gobolkan aad iyo aad aad iyo aad qaali ugu ah dhigay oo waa sidii ku cusbaaba laga dhigay taas waxay ku timi wada shaqaynta hay'ad SDF maamulka gobolka oo hoggaaminaya barasaabku iyo anigoo ahaa xilligii actinka aan ku jiray bay ku timi iyo xilligii maamulka dawladda markaa joogto dawada ka riixaysay hadaan aan wada jirka ku shaqeyn wanaaga cusbaaba dhexe laascaanood ka muuqda ma muuqdeen maanta sidoo kale waxaa waftigan soo dhaweeyay maamulka heer gobol iyo heer degmo mashruuc oo waxtara oo hay'adda SDF ay ka fulisay ama sanduuqa horumarinta Soomaaliland niba soo yaqaano degmada Laascaanood kulli ka maamul ahaan degmo iyo gobol degan waxa farxad weyn u ah saddexda mashruuc oo ah saddex mashruuc oo waxtar u ah magaalada Laascaanood degay waxaan dib u xasuusinayaa dadka reer Sool ama reer Soomaaliland horta mashaariidan socota ay dhameystirka qaar dhamaadeen anagu hadaan nahay reer Sool ama reer Soomaaliland waxaan abaalkeed u haynaa marka ugu horeysa xisbiga kulmiye marka labaadna waxaan abaalkeed u haynaa madaxweynaha hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo aan ugu ducayn Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro reer Laascaanood taa ogeyn reer Soomaaliland ogeyn iskuulku aad buu qurux badan runtii waa iskuul aad qurux badan oo aan ku amaanayo shirkadda qandaraastay suuq qurux badan runtii loo dhisay waftiga wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay ujeedka socdaalkooda oo ku qotanta kormeerka mashruucyada dhismaha caafimaadka iyo waxbarashada laga hirgeliyay magaalada Laascaanood mar qaybta labaad aan ka hadlay waxa weeyaan iskuulkan anagu ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaan ugu talagalnay in dalka oo dhan aanu ka hirgelino waxbarasho aan intu qofku iskuulka taga iska tagine halkan sida idinka muuqatay indhihiina ku arkayseen runtii waxa la galiyay tacab badan iyo fikir badan waxa la isu dul saaray ardayga wax baranaya meeshii wax ka cunayay meeshii seexanayay macallinkii wax u dhigayay meeshii uu seexanayay marka waa Ilaahay mahadi iyo meeshii ku ciyaarayay meeshii dharka ku meedhinayay runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad u weyn cidii kasta ee ka qayb qaadatay waxaan ku amaanin hadaan wasaaradda wax barashada dhamaantiin wada salaamaya Ilaahay baan mahadle nabad keenay isbitaalkii dhexe magaalada Laascaanood ee weyna isbitaalkaas oo ka socotay mashruuci dib u dhiska iyo dib u qaabaynta dhismayaashii hore dhismayaal badanna iminka loogu sameeyo cusub mashruucaas oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta ee Soomaaliland ee SDF wixii runtii iminka anaga ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan soo kormeerno oonu qiimeyno oonu soo xaqiijino in uu isbitaalkii xalka uu marayay waqtigii qorshaysnayd aanu qorsheynay inuu ku gabagaboobo isbitaalkaasi inay shaqadii si wanaagsan u qabsoontay iyo waxa iminka qabiye ee ka taaganan soo eegnaan uu nimid ujeedka socdaalka iyaguna intaas u ahaa wixii runtii iminka mas-uuliyiinta joogtay isbitaalka ama ha noqdaan kuwii injineerada dhisay ama mas-uuliyiinta kale ha noqdaan wixii qabya ah ee iminka taagan ee jira waxaan jecelnahay inaanu xukuumad ahaan soo dhameystiri doono Mawlid Cali Star TV Laascaanood